Assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatu. Soo dhowaada asxaabta, casharaanteenii hore waxaynu kaga soo hadalnay koorsada Excel-ka, waxaynu kaga soo hadalnay jookutaxa iyo jiifutaxa oo la kala dhaho columns iyo rows. Haddaba maanta waxaynu isla eegi doonaa qodobo la xidhiidha cell-ka oo ah unugga u dhexeeya. Tusaale ahaan, haddii aynu ku sameyno cell-ka autofill wax la dhaho oo ah iminka, halkaas waxaan ku qorayaa number, ayaan ku qorayaa number 1 oo kale ayaan ku qorayaa. Kabacdi, haddii aan doonayo inaan helo nambaraanta ku sii xiga si yaroo fudud aan u helo, waxaan sameynayaa inaan ku sameeyo autofill, autofill-kaas oo iga saacidaya inay nambaraanta isku qeexsiimaan. Ugu horreyn waa soo jiidayaa dharaag ayaan leeyahay. Kabacdi waxaan ka dooranayaa fill series, ayaan ka dooranayaa si iskugu xigxigsay ayaan ka dooranayaa. Sidaasna waxaan ku helayaa autofill ayaan ku helayaa. Haddii aan ku celiyo, waxaan yidhi number 1 oo kale ayaan qorayaa. Kabacdi dharaag ayaan ku jiidayaa. Markaan dharaagan ku jiido, ayaan ka dooranayaa fill series. Sidaas ayaad ugu sameyn kartaa nambaraanta inaad isugu xisiisid. Sidoo kale waxaan isla eegaynaa qodob kale oo cell-ka ku saabsan oo ah inaynu formatting ku sameyno. Qoraal ayaynu iminka qoreynaa. Kabacdi markaan qoraalka qorno, waxaan ku sameynaa, waynu hagaajinaynaa. Ugu horreyn, adoo dul taagan ayaad ballaadhinaysaa. Kabacdi markaad balaadhisid, halkan columns-ka ayaynu ballaadhinay si uu qoraalku inoogu leekaado. Sidaasoo kale markaad ugu soo jiidid isaga ayaa isdul taagaysaa, qoraalka qortay ayaa isdul taagaysaa. Kabacdi waad ku ballaadhinaysaa si aynu ugu sameyno margin. Kabacdi halkaas ayaad ka dooranaysaa margin and center. Taa ugu horreysa ayaad ka dooranaysaa margin and center. Kabacdi waxaad u jeedaa in lagu dhigay center-ka lagu dhigay. Sidaas ayaad u hagaajin kartaa. Sidoo kale waad kalarayn kartaa, colors ayaa siin kartaa, farta ayaad weynweynay siin kartaa. Hadba intaad leekeysiisid weeyaan, tanna waa font center weeyaan. Farta colors-keeda ayaa halkaasna ka dooranaysaa. Kabacdi sidaas ayaad u qurxisan kartaa adoo bold ka dhigaya iyo inta farta aad uga rabtid. Tusaale ahaan, haddaynu background-na siino, sidaasoo kale ayaad u siin kartaa hadba background-ka aad rabtid. Marka sidoo kale asxaabta qaaliga, waxaan sameyn karaa inaan data alignment aan ku sameeyo fartayda. Tusaale ahaan, halka waxaan ku qoray number, sidoo kale waxaan ku qoray name, sidoo kale waxaan ku qoray Excel iyo Word. Saddexdaas, afartaa magac ayaan ku qorayaa ama afartaa tagasti. Kabacdi afartaa tagasti markaan ku qoro, ayaan waxaan rabaa inaan data alignment aan ku sameeyo. Si aan data alignment ugu sameeyo, ugu horreyn tagastigii aan qortay ayaan highlight garaysanayaa. Highlight markaan saarto, ayaan right click ayaan leeyahay, oto bold ayaan ka dhiganayaa. Kabacdi right click ayaan siinayaa. Kabacdi waxaan ka dooranayaa format cell, ayaan halkaa ka dooranayaa. Kabacdi waxaan kasii dooranayaa arrangement. Markaan halkaa ka doorto, halkaa orientation ayaa kaa soo baxaya. Marka waa tagastigaagi ayaad hadba mar inta halkaa doontay ayaa u jeedin kartaa. Tusaale ahaan, halkan cabir gaara waa ku qoran kartaa si 90 degree oo kale. Marka qoraalkaagi kor ayuu jeesanayaa. Sidoo kale falaadhaana waa soo jiidi kartaa hadba tagastiga
dhinaca uu qabto ayaa dula dhinaca doonta ayaa u jeedin kartaa. Kabacdi oo kale ayaa leedahay iminka waa u jeedaa, wuu isbedelay qoraalkeeni. Waxaan ku sameynay data arrangement ayaan ku sameynay, sidaas yar ee fudud ayaana loogu sameeyaa. Markaad rabtid inaad arday kale markaad rabtid inaad arday aad diyaarisid imtixaanaadkooda oo kale ayaa badanka la adeegsadaa, adigoo halkaas numbariskana sidii autoselkii aynu kasoo hadalnay ugu sameynaya. Kabacdi halkaa kale selka aynu taagannahay iminka waxaad ku sameyn kartaa inaad magacyadii aad ku qortid kaana maadooyinka hadba inta ay keeneen ayaad ku qoreysaa. Kabacdi format selka ama selka qurxintiisa iyo hawlihiisa, sidaas ayaa loo sameeyaa. Asxaabta qaaliga, waxaynaga codsanaynaa inaad channelka noo subscribe-saan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.